tababarkani ay soo qaban qaabiyeen kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Camuud iyo hay'adda SSRA oo kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ee gobolka Awdal ayaa waxa uu muddo 10 cisha ka socon doonaa hotel Race ee magaalada Boorama. Tababarkaasi ujeedadiisu tahay sidii adeeg caafimaad loo siin lahaa dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolada Awdal iyo Salal, kaasoo ay ka faa'iideysanayaan howlwadeenna caafimaad oo ka kala socda xarumaha caafimaadka aasaasiga ee 4 degmo ee gobolka Awdal. Waxaana goobjoog ka ahaa furitaanka tababarkani mas-uuliyiinta kulliyadda caafimaadka jaamacadda Camuud, xubno ka socday hay'adda SSRA, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, xildhibaanno iyo xogayaha gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Dr. Ismaaciil Xaaji Maxamed Aya iyo Dr. Saciid Axmed Walxad oo ka socday jaamacadda Camuud, iyagoona ka warramay tababarkan iyo ujeedada laga leeyahay. Barnaamijka dad aad u liita loogu shaqeynaya oo ina ciidana u garaabin oo geedaha hoostooda iyo guryaha hoostooda ku xiran in badan baan dhabarka ku sidnay, waxaana raadinaynaa mar walba ku riyoonayna goormaad ku wadajin doontaan wasaaradda caafimaadka si aan u noqdo sustainable. Maanta soo gaarnay, Ilaahay baa mahadaalay, laakiin maanta alxamdulilah meeshaad ka shaqaysaan naftiida dawladu taalla, wixii aad u baahateenna waa laynii keenay. Marka waxaan nigu bogaadinayaa inaad trainingka si fiican u qaadataan maalinta u dambeysa ee si aanba baxaysaana waxaan inii dhiibaynaa inii sheegayna haddii aan leeyahay mentoresku inaga meesha aad buu muhiim ugu yahay soo badan dadkeenu uu aad buu ugu badan yahay daroogadan adarkaysa ma qaadan noqdo ma waxaan ka ina soo galay imkaan noqdo traumaha ka yimid dagaalada iyo abaab shikiladaha dhacay ma ka yimid ha noqdo waxyaab wixii intii caadiga kulliyad dabaniyaadka birsan kiima taqaana oo iska lahaa dadka ummadu ka dhacaysa caalamka international ka ahayd waxa uu dhan ka isku eegto nambarkeenu kulliyad buu sareeyaa. Waxaan u baahanahay marka in barnaamijkani waa barnaamij muhiim ah in tuulooyinkeena iyo meel walba uu gaaro loogu talo, meel kasto hawl caafimaad taalo inuu gaaro loogu talagalay. Dr. Yacquub oo aadan oo ka socday hay'adda SSRA ee fadhigeedu yahay dalka Sweden oo tababarkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi visionkani waa vision aad iyo aad weyn weeyaan, waa hawl aan rabno inay Soomaaliland oo dhan u noqoto bilow albaabkii loo maraayay ee beritoona Soomaaliland oo dhan ku baahdo oo wasaaradda caafimaadku dhakhtar kasta meel kastuu joogo uu daaweeyo cudurrada xanuunka oo dib dambe loo oran dhakhtarkaasi waa dhakhtarkii dhimirka ama dhakhtarkii waalida, cusbitaalkaasi waa cusbitaal waa jeel majnuunka aan loo oran, dadka badankooda lagu daaweeyo ugu horreyn guryaha in lagu daaweeyo, number 2 in lagu daaweeyo primary health care. Intaa kadib xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama oo goobjoog ka ahaa furitaanka tababarkan ayaa waxa uu yiri annaga farxad bay noo tahay mashruucani waxa lagu tijaabiyo ka socday muddo dheer degmada Boorama. Degmada Boorama horumar badan bay ka sameysay. Meelaha guulaha ugu badan ka gaaray waa degmada Boorama. Anuu aad baan ugu faraxsanahay inuu u fido degmooyinkii kale. Sidoo kale madaxa xarumaha caafimaadka aasaasiga ah ee gobolka Awdal Dr. Farxaan Cabdisamed Cismaan iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Mustafa Muumin Muuse ayaa ka warramay ahmiyadda uu leeyahay tababarkani, ahmiyadda uu bulshada u leeyahay tababarkani. Marka beeshinadii awalba ay la kulmi jireen ayay qaybtii mental healthigana inay baaritaankeygii ay ku daraan dawadeedana ay siiyaan. Marka insha Allah culuumtii ana waxaad ka qaadan doontiin training-kan waliba aad mar hore soo qaadateen laakiin refreshment baa laydin siin doonaa si aad awoodda u saartaan dadka dhibaataysan ee gobolkeena ku baahsan ee tuulo walba inoo jooga. Haddaan ahay wasaaraddii aad iyo aad baan ugu qanacsanahay uguna kalsoonahay shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku inay ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay raado hawsha maanta aynu taaganahay maadaama tuulooyinkii iyo degmooyinkii aad joogtaan populationka ku nool uu ka qayb yahay qofkani ama nambarka aynu maxaydi ognahay ay qayb ka yihiin inaad inaguna qayb ka noqotaan follow up-ka la sameeyo iyo raadinta raadcada loogu jiray in dadkaasi aynu helno si bulsho caafimaad qabta aynu u helno hadii la yiraado. Ugu dambeyn xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo tababarkaasi soo xiray ayaa waxa uu yiri runtii ka gobol ahaan si gaar ah baan u la soconay oo dhow barnaamijkan in muddo aba haday noqoto fikir iyo haday dhaqaale noqotaba aanu ma taqaanay barnaamijkan gelinay intaas ayaa muhiim ah in ma taqaanay bulshadii laga daweeyo qaabka mad qofka loola dhaqmayo loola hadlayo ee qofka macaanku hayo ama qofka dhiikarku hayo iyo qofka maan ka xanuunsan inay yihiin dad isku mid ah. Wa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Boorama.